إلهينا الدين تيسو كشاقي قف كدلان وأهل الجنة قف كدلان وأهل الجنة وقوارج واجب مقدس هو نقول هذا قالك أن كل جرنه ورسولنا هنا إذن كإلهي وحي كشاقي دونان هرتوا منافقين منافقون وحن كليه وكشاقي صومة وحي هرت كشاقي دونان أو عايز كدي دونان dadk ina isku dhuftaan sida deegaanka badan baan ku soo arag haday waayaan cid kale waxay isku day doonaan kuwa ayaga kamida laakiin dadka ka dhashay inay iyo diraan yiraahin adoo reer hebel baxay reer hebel dil si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonida dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan marka aad ma isu fahan waxay isku day doonaan barabagaandooyin wala xaal la dhacay dukaan aan la jabsaday waxaa soo dhanay isku day doonaan waxaan rabnaa inaan ka foojignaan waxaan rabnaa waxaan ognahay oo ay samay doonaan inaan inagu dhicin dhibaa dhacay dhagta qowsiin xabadeen meel ay u sii jeeda meesha ay u sii jeedo markaan ka soo jeesan maalinkaas aan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay markaas aan laga hadla warkaas soo ma cado qof shabaabuhu inta uu nool yahay hal shaqsi oo ayaga kamiduhu inta uu nool yahay wax walba ee kale dhaca indhahaynuna waa ka xiran yihiin ma aragno dhagahaynuna waa ka xiran yihiin yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebel qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma karyo iyo hebel meel hebel mari ma karyo iyo hebel xagga uma goyi karyo wada hebel no ma shaqaynayso ciidankii socday maxay u socdeen soomaalinimo qarannimo adinkana maantay qoys iyo heer hiiraan waa ka soo gudubteen qaran socdaatiin adinkaa qarankii qaranki adinka waay ya way horta dawladda la sheega dawladda la sheega dadkan way dadkina waxay garteen oo reer hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda inay difaacaan naftooda iyo maalkooda inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda dagaalka shabaab aan ku jirnaa meel aan ka qorshaysanay qorshihii aan dhiganay aan ku socono qorshe cadowgu noo dhigay aanu kaan u leexan horta inay shayaadiin yihiin ilaahan idinku dhaariye meel kasta oo ay ka tageen madar ilaahay ayaa ka socda meel kasta oo ay ka tageen nicmo ilaahay ayaa ka socota roob